ku xidno badda cas 24 hay'adda caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliland ka codsatay in si dhaqso ah loo sii daayo wariye Cabdimaalik Muuse Xoldoon oo muddo sanad ah ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. War qoraal ah oo ka soo baxay hay'addaas Jimcaha ayaa lagu sheegay in saxafigaasi uu xidhan yahay fikirkiisa iyo shaqsi ahaan cabirka hadalkiisa, taasoo liddi ku ah xuquuqda aadamaha iyo xorriyadda hadalka ee uu qof waliba xaq u leeyahay. Hay'addu waxay sheegtay in ay aad uga walaacsan tahay xabsiga wariye Xoldoon, iyadoo dunida oo dhan uu si dhaqso ah ugu faafayo cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ayaa 1 Abriil 2020 waxa uu xafiis u fidiyey guud ahaan Soomaaliland maxaabiis ku jiray xabsiyada oo gaadhaya 547 maxbuus, si hoos loogu dhigo khatarta COVID-19 ee ku baahi kara xabsiyada dalka maxaabiista ku jirta. Waxaana ay sidaa awgeed hay'adda Amnesty International u soo jeedisay Soomaaliland in Cabdimaalik Muuse Xoldoon isna la sii daayo oo xorriyadiisa loo soo celiyo saxafigaasi oo aanay ahayn markii u horreysay ee lagu xidho Soomaaliland sababo la xidhiidha cabirka fikirkiisa iyo xorriyadda hadalka ee uu xaqa u leeyahay. Wariye Cabdimaalik Muuse Xoldoon oo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa laga soo xidhay bannaanka hore ee gurigiisa oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 17-ka bishii Abriil 2019, waxaana loo soo xidhay qoraallo noqdin ah oo uu ku qoray boggiisa Facebook, iyadoo lagu soo eedeeyey inuu faafinayay qoraallo marin habaabin ah oo ka dhan ah qaranka Soomaaliland. Sida lagu sheegay eediisa, ayay tiri hay'addu war saxaafadeedka Amnesty International oo sii socday waxa uu intaa ku daray in Cabdimaalik Muuse Xoldoon maxkamadda gobolka Muroodi Jeex ay 8-da bishii July 2019 ku riday xukun dhan 3 sannadood iyo badh oo xadhig ah, waxaana uu hadda ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxay hay'addu ku celcelinaysaa in xorriyadiisa loo soo celiyo si dhaqsaana loo sii daayo saxafigaasi. Cabdi Fataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.